دوان أي هيد مركي مدحوينها جمهورية الصومالية مدني محمد عبد الله محمد فرماتشو وكل دواقين مجالد أبو سمرية بحرون تمام القبلات كجلمدو ليس بي ما هذا شير دك دكاسيل لوسي عم بقى هذا الشيء كده سمرية 2 سمرية 3 هذا الشعب كده قن مجالد مقدس عاصمة الصومالية يا سيابة كلا دوان وقدر يبتي أركتي هذا كوا هذا الشركة اللي في ليه إنه كفر من مجالد أبو سمرية سيدنا الصعود الشركة سواء اللي بيحونا جمهورية فدرال كم عبد الله فرماتشو waxaan waajib saaranay ahay inuu dadka markii dalka xaaladaan kula maray inuu isku yeero waxaan kare jeenaa shirkaas inay ka soo baxaan wax umada Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wada jirkeeda iyo dan ugu jirto waxaan kare jeenaynaa inay ka soo bixi doonaan go'aamo doorasho loo dhanyahay lagu wada qaadan doono waxaan aaminsanahay inay mutaqaan ay sheegay mid raayna oo hoggaamin doono madaxweyne oo umada Soomaaliyeed walaacay walwalkaysa martin dhinaca uga saarta sidaas daradeed waxaan rajaynaynaa in waxa la isku hayo waa wax uu Soomaali ka dhaxeeyay waxa Soomaali ka dhaxeeyayna Soomaaliya dawladda ay leedahay dawladaha xubnaha ka ahna dawladdaas in bay hoos yimaadaan marka waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in laga fiiriyo dhanka wanaag oo aan laga fiirin dhinaca xumaanta dadka Soomaaliyeed ay uga soo baxdo wax rajo geliya guul geliya dawladnimadana xoojiya dalkana kor hor u mariya ka rajaynaynaa walaantii waa wax loo baahan yahay in la wada hadlo si ay wax la ismaan caqabadaha ka taagan arrimaha doorashooyinka dawladaha dawladda federaalka xubnaha ka ayaa dawladda federaalka waa waajib saaran in shacabiga loo turo oo laga wada hadlo arrimaha masiiriga waxaan qabaa hadii la isla garto in doorasho galana waa xal hadii la isla garto in waqti soo helana waa xal laakiin waxa muhiim ah in aan meeshaas waxa shacabiga Soomaaliyeed kararisa ku noqdo ka soo bixin oo wax macna leh ka soo baxaan oo shacabigu ay u arkaan inay tahay wax dantooda oo masuuliyadda dadka masuuliyadda hayay waajib ka saaray guteen muhiimada koowaad waxa la mar walba waxa la in shacabiga loo turo dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka ana deesina la socono dawladda federaalka waxay joogtaa caasimadda dawladaha xubnaha ka aba jooga gobolada iyaga laftigooduna in ayaa arrimaha ay daneynayaan la qiimeeyo waa laga maarmaan oo dawladda lafteedu wax badan ka tanaasusho ayaguna inay wax badan ka tanaasulaan oo dawladda iyo shacabiga labadaba u tuuraan waa loo baahan yahay si aan san u dhicin conflict issue siyaasadda ku saabsan waxaan qabaa inay tahay arin u baahnaayd waqtigeed ina timi u baahnaayd in laga wada hadlo waxaan ku talin lahayn macnaha in macnaha tanaasul la sameeyo muddo soddon sano aan burbur ku jirnay dhibaato fara badan ayaan soo marnay haddeertaan markii maxay diilay iyo maaratay nolol aan hiigsanayna ayaa maaratay isqabsi siyaasadeed fara badan dalka dhacay siyaasiyiinta iyo maaratay mucaaradka iyo dowladda waxaan u baaqi lahay in maxay laysku tanaasulo shacabka loo turo maxay dad badan oo masaakiin maaratay qutulyoonka magaalka raasa ayaa jiro dad badan oo xoogsata ayaa waddan ku nool gobollada dhibaato badan ayaa ka jirto maxay ahaato magaalada caasimada dhibaato badan ay ka taagan marka waxaan cunsan lahaa in maxay ahaato dhibaatada dalka jirto in maxay ahaato transport baan la sameeyo oo maaratay aan qof walba qof kale maaratay ay si noqon nijiid aan ku jiido waga camdaalis wali waxaan ka rajaynayaa insha Allah inay ka soo baxaan guul aad u weyn ilaahayna ka rajaynaynaa insha Allah saxafka Soomaaliyeedna dabcan dib waa soo arkay laakiin wali waxaan u dhiman inaan nabadii aan aragnaano dhiman insha Allah waxaan rajaynaynaa in guul iyo gobnimo ay ka soo baxdo qof walba uu haminayo in Soomaaliya ay guul noqotana taladeeda iyo fikradeeda Soomaaliya iyo aayatinkeeda ka fikirto insha Allah sidaas aan igraayaan aan qaba xamse raadeeyay warbaahinta qaranka Muqdisho.